الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب بدي القيمة بدون كلنتي وأنا ونرسان هل قيل سعتان وكبر في الكورس ما أنت وحن دوني هل كان الله سبحانه وتعالى دو إيه قلال إنان كبلا كورس عصب أو أنكو براندونو فيديو إدتنكا سيدا موقال لو هغاتيو لو قرحيو لو ناتيو لو صف كريو كبعنا لو نقضو موقال هغاتي أنب عاديهين dawadaha qiimaha badan oo muuqaal hagaajinta bari u dambeeyay waxay noqdeen xirfad lagu shaqeysto. Waxaan dhici karta haddii aad si fiican u barato in noloshaada bedesho, sababtoo ah haddii tusaale aan ku siiyo muuqaalada aad daawato maalin walba, haddii noqdaan riwaayado ama heeso ama filimaan aad daawato, waxaa lagu sameeyey editing, jarjarid iyo hagaajin iyo qurxin baa lagu sameeyey. Kabacdina waxay noqdeen wax soo jiidasho leh. Haddii muuqaalka aan editing lagu sameyn oo aan la qurxin oo aan la hagaajin, lama daawan karo, waayo wuxuu noqonayaa muuqaal fool xun. Tusaale ahaan riwaayadaha kale marka la jilayo oo kale waxaa lagu jilaa meelo kala duwan, qof wuu iska qoslayaa, muuqaalka waa la jarjarayaa, waa la qurxinayaa, qof markuu iska meel isku ordayaa. Runtii markaa daawato imankay dhahaan riwaayadaha qeyb waxay soo daraay dhahaan khaladaadka riwaayadaha kale aan filmaanta kale, marka lama daawan karo wax foolxun oo qurun ah. Riwaayada waa nacaysaa, waa laga jarjaray. Marka waxaa oran karaa fiiri hagaajinta ama muuqaal hagaajintu waxay noqon kartaa xirfada ku shaqeysato, waayo Bollywoodka iyo Hollywoodka waxay ku shaqeynayaan waa muuqaal hagaaj oo muuqaal hagaajin, muuqaal jarjarid, photograph, waxyaabaha loo yaqaano editing-ka. Sidaa darteed ayaa waxaan diyaarinayaa koorsadii shanaad oo aan ku baranayno video editing-ka. Hore waxaan soo diyaarinay Adobe Premiere, Camtasia, VN, CapCut, kana waa kii shanaad oo aan ku baran doono video editing-ka. Waxaan loo yaqaanaa video maker. Waxaan ku doortay waxyaabo dhowr ah oo aan ka xusi karo. Kow, inuu yahay free oo wax looga malahan ama wax lacag laga qaadi mahay, dhammaantiis waa free. Qaafiya kula soo degaysaa hadhow saf kareentana wax looga raaci mayso. Qaybo kamid ah waxyaabo muuqaal lagu hagaajiyo waxay leeyihiin logo oo kama jiri kartid. Haddana waxaa lagu ogaanayaa inaad kusoo samaysay waxa noocaas noocaas oo kale. Marka kan waa free, waxaa la ku doortay waa uu fudud yahay, wax culaysa malahan. Saddexaad, wax mataqaanaa fayrisa malahan. Waxyaabahaas iyo kuwo kale oo aad u badan aan soo koobi karin. Sidoo kale waxaan ku doortay waxa ku soo saaraya muuqaal tayo fiican leh oo u dhigma kuwa lagu sameeyo kombyuutarka oo kale. Sidaa darteed muuqaalkan waa koorso dhammaystiran, waa israacin doona ee beweynadinkiis anigoo soo koobi doona si aan u ilaaliyo waqtigeena oo aan wax faa'iido leh oo waqti kooban la idin baro. Waxaan ka codsan doonaa saaxiibka qiimaha badan oo hal codsigaas ah, muuqaalka marka la daawado dadku subscribe bay saaraan way iskaga tagaan, 166 waa aan subscribe way daawadaan way iskaga tagaan. Walaalka qiimaha badanow ama walaasha qiimaha badan, maxaa kuu diidaya kolle hadaa soo booqatayba inaad hal subscribe dhaca ka siiso, leekna u raaciso. Runtii intaas way kuu fududahay, laakiin annaga waxay noo talisaa wax weyn. Waxaa la yidhi nin ayaa wuxuu lahaa wiil rajay ah, marka wuxuu ku oran jiray aabo, hooyo waxay i weydiin naagtu aabiis qabowaye, hooyo waxay i weydiisaa waxna wax ii taraya iyadana aan waxu dhimayn. Waa maxay buu yiri? Waxaa ku tiraahdaa buu yiri, weelka u buuxi ku dhabi, weelka u buuxi, mana weelka u kala jirti. Dawadaha qiimaha badan waxaan filayaa intaas waa iska hor dhacay iska kaftan. Waxaan u gali doonaa kolsadeenii Alla subxaana wa tacaala hadduu noo ogolaado, waxaan noo ballana muuqaalka ina lay garayo, la subscribe, dadka loola sii wadaago, channelkana sii faafiyo. Dawadaha qiimaha badan hadda waxaan baran doonaa qaabkii aad la soo degi lahayd soo fur dhaatadaada. Marka dhaatada soo furato, waxaa soo galaysaa Play Store-ka. Markii Play Store-ka aad soo garto, qaybta sare wax laga baaro iyadoo ku qoraysaa Video Maker. Halkaa ku qor Video Maker. Video Maker waxaa ku qordho hoos ayaa u soconaysaa, waa midkan hadda ku calaamadeeyay. Marka ku dhufato qaybtaas waxay ku noqonaysaa install ayaa kuu qorbisaa. Marka waxaa leedahay install, kabacdina waxaa leedahay open. Saas u ekaan ayaan kusoo gelayo. Daawadaha qiimaha badan hadda waan soo baranay sida loo dajiyo. Haddana waxaan baran doonaa interface-ka ugu horeeya Video Maker. Haddii aan kaga soo bilaabo geeskan meesha yarta ah, waxaa loo yaqaanaa settings-kii. Qaybahani wax muhiim ah kuma jiraan. Halkan waa language-kii, halkan waa faaqi, kan waa feedback, invite friends inaad saaxiibada la wadaagto, click and cash. Marka waa inaad nadiifiso, nadiifinta kale halkan weeye. Haddaad inaad nadiifiso kale, marka aan cash MBG kale, markaa inaad nadiifiso kale wax muhiim kuma jiraan kale. Hadda hoos socoto kale waa ka laabanaya, marka wax muhiim halkan ma ahan.
qaybtan waxa loo yaqaanaa waa new projectigi, waa projectigaagii meesha ka samaysan lahayd marka aad doonayso inaad dhex gasho ama muuqaalo ka haysato. Qaybtan hoosana waxa kugu soo bandhigi doonaa dhaadiska loo yaqaano, waxa kugu soo bandhigi doonaa waxyaabihii aad horey u samaysato kale ama aad ku samaysatay video maker. Qaybta hoose ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Haddii aad halka aad furto kale, wuxuu ku leeyahay dhammaantii istooro, ka bacdina delete. Haddaad halka doortay select all hadaan doorto, ka bacdina aan delete taabto, wuxuu leeyahay ma doonaysaa inaad garhayso. Haddaan delete maxaa sameeya? Delete baan taabanayaa. Haddana sidoo kale ayaad ku samayn kartaa haddii ay kaa diido, ka bacdina all dheh. Marka all tiraahdid delete u taabo, waa la nadiifishay. Halkan waa nadiif. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa project. Marka aad doonayso inaad muuqaal abuurato, ayaa ku dhufanaysaa. Waraa ku dhufato, wuxuu ku dulgeyn doonaa halkan. Qaybtaas haddaan kaga soo bilaabo saddexda ilgada ku dhufato, halkan wuxuu ku siinaya complete action using. Halkan kasoo gasho waxaa ku isticmaalaya labadan meelba meesha kugu jirta adaa garanaya. Midan labaad material ayaa loo yaqaanaa, waxaa ku diyaarsan waxyaaba diyaar ayaa ku jira. Kana recentidan waa dib u furid muuqaalada kugu jiray, gallery kugu jiray ayaa dib u soo furaysaa. Marka hadda ku dhufano materialka kale, waxyaaba badan baa ku jira, dhowr ayuu u qaybsamayaa. Kaa u horeysa waxyaabihii aa la degtay, hadda labadan degsaday waxyaabihii aa la degtay ayuu halkan ku soo gelinaya. Kana waa color diyaarsan, midka aad doonto ayaad degsan kara. Hadda kaa ku furto kale wuu ku dejinayaa. Marka uu dejiyo kabacdi wuxuu leeyahay dooro, hadda aan doorto wakaas wuu ii doonaya. Waxaa rabaa kusubisan kara qoralba ku qoran kara, waxaala waxaa rabaa kusubisan kara. Waxaan filayaa waad fahantay. Waxaan ku jirnay qaybtan material ayaan ku jirnay. Kaaba colorkii, kana waa beginner, waa bilowgii. Marka waxa bilow waxa walba bilow ayay leeyihiin, halkan waa bilowgii. Marka waa ujeedaa midkii aad doontana waad dooran kartaa. Waxaa ku xigta ending oo ah dhammaadkii waxyaabaha. Hadda u baahan tahay inaad doorto waxyaaba dhammaad oo kale. Tusaale ahaan kale, hadda marka filmaanta dhammaanayo kale, waxyaabaha isticmaalana waa ujeedaa. Marka filmku dhammaanayo kale oo filmku uu baxayo, waxyaabahaas ayaa inta badan loo isticmaalaa. Marka qaybtan usoo laaban doona inta noo digi doona. Qaybta ku xigta plan waa ujeedaa, waa waxyaabihii inta badan loo isticmaali jiray codka oo kale waa ujeedaa. Qaybta ku xigta love, jacaylkii. Qaybtan ku xigta waa ujeedaa, waxaa loo isticmaalaa ana waxaan oran karaa glitch aan waa waxyaaba qarac dhaha inta badan waxa loo isticmaala marka laba muuqaal kala gudbiyaan kale ama qof uu muuqaal qoraalka oo kale mataa wax maanaya waa aragtay mid baa ka tijaabin doonaa oo kale kasoo kale ayaa dejin doonaa. Halkan waa translationkii, waa kala gudbintii. Markaad doonayso muuqaal inaad kala gudbiso ayaa isticmaalaysaa. Marka hal xabasna ka tijaabi, kan ku xiga ku dhufo. Marka dhammaantood halkaasi ku diyaarsan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Marka halkan waa green screenkii, mardhan baa isticmaali doonaa marka muuqaal ka tijaabin doona green screenka ah. Marka green screenku waxyaaba fara badan ayaa ku samayn kartaa. Markaad degsatid ay waxyaaba fara badan ku samayn kartaa. Marka kaasoo kadaad haddaad degsan oo kale, waxaa ku xigta fankii kale. Marka waxaan oran karaa waxa la soo koobi karana wax aad u fara badan. Halkan waa ujeedaa telefoonada cagaarka ahba kugu jira. Marka daawadaha qiimo badan markaad degsatid waxa ku dhufanaysaa oo aad doonayso inaad geyso qaybta jajarida, halka ayaa taabanaysaa. Xoogaa ayuu wareegayaa, markuu wareego kabacdina wuu kuusoo geli doona. Hadda ujeedaa, hadda kaas ugu horeeya hadaad daawatid oo kale waa ujeedaa. Marka filmaanta dhammaanaya saas u dhammaadaan. Ka ku xigana waa ujeedaa waxyaaba qarac dhaha qof kusoo geliyo kale. Kana oo kaas waa wuxuu ku oranaya fiiri aan 3 saac kabacdi xamalaya waa artaa markay sharaxayaan kale kuwa utaabarada oo kale waxay dhahan tabadan ifyo mimenta leeta oo kale. Marka kana waa ujeedaa. Marka waa ka baxaynaa wax soo dana muuqaal HD ah saan ugu baraatikayno. Marka hadda qaybtaas waa fahantay. Haddaan doonayo inaan muuqaal soo geliyo, daawadaha qiimaha badan waxaan filayaa qaybtaas waa fahantay. Marka aan doonayo inaan muuqaal soo geliyo video maker, maxaa sameynayaa? 4 waddo ayaa hadda mari doonaa. Midda koowaad, inaan tago video ama inaan tago photo haddaan sawir doonayo, ama inaan tago all oo micnaheedu waxa weeye sawir ilaa muuqaal. Marka hadda waxaan leeyahay video clip, kaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto wuxuu siinaya optionkan oo ah intee dooranaysaa, dhammaan miyaad dooranaysaa, mise muuqaalkan qayb kamid ayaa dooranaysaa. Haddaba waad dooranaysaa waa sax, haddii kalena intaas waa dooran kartaa ama inta baan dooran kartaa. Kabacdi waxaa leedahay sax ayaa saaraysaa. Marka waxaa leedahay dhammaantis iyo dooran ayay kala rabeena saxdan saaraya. Saxanka sax u saartana wuxuu ku leeyahay halkaas ii taabo muuqaalkii saas laygu soo geliyay. Muuqaalkii
ساس لغو شو قلي وان تشاري كرا وحانا كسامي كرا وان قرحين كرا قاب كلاباد انا اكو دفتو ماشا يرتا و بلاس كا مادا اكو دفتو حو دل قلن يا ماشي هاد دير مكان واح سو قلن دونا سور ايان سو قلن دونا سور كان ايان سو قلن دونا وو تشيد دا او سور كساس قو سو قلا ها فيليا صحيح قيمة بدن واثفة انتي وكاس وانا كاس وانا كاس قاب كا لو سو قليو قاب كا saddexaad oo loo soo geliyo marka aad doonayso laba muuqaal inaad soo dhigto kala maxaa sameynaysaa ku taa kala laba muuqaal aad doonayso inaad soo dhigto baastiga yar oo qorxo kala waxa ku dhufanaysaa shaqo qaadatay bib mara ku dhufato taa aan kala waxa u baahan oo kale kan oo kale ayaa u baahanahay waa soo weynayn kartaa waan yareyn kartaa waa u jeeda qaabkaas ayaa loo isticmaalaa hadarta inaad dheereysid oo kale waxa jinaysaa ilaa meesha aad bisaa geysid oo kale dawadaha qiimaha badan oo qaybta afraad waxa ku dhufanaysaa meeshaan markaad doonaysa inaad muuqaal soo geliso kabacdina meesha hadda yar tag ama materialkii tag kabacdi midkii aad doonto aan soo gasho haddaan doonayna kasoo kale aan soo gashano kale ama ugu dhufo waa qodada afraad oo wax lagu soo geliyo video maker xogaa buu soconayaa kabacdina wuu soo digi doonaa buweynaynkiis mar kuwaan mid iska firfiri midka qurux badan haddii muuqaalka aad doonayso sara joog iyo dhinac dhinac hadaa aad doonayso intaba marka haddii haddaan kusoo laabano kale kan doorano kale waa ujeedaa hadda suu nagu soo galay waa ujeedaa waa ujeedaa haddaan ku dahno kale waa ujeedaa hadda saddex muuqaal ayaa sur yaalla kii afraad oo kaas kow iyo kan labo iyo kaa saddex u dambeeya iyo kan afar marka afartaa qaybood ayaa loo soo geliyaa muuqaalka video maker afarta qaybood meel ku qoro midka aad doonto isticmaal oo baahan kartaa mararka qaar waxa baahan kartaa inaad laba muuqaal isku saarto kale waxa baahan kartaa inaad muuqaal dhex geliso kale marka waa gaari doonaa qaabka muuqaalada la iska soo dhex muujiyo baastiga loo yareeyo loo wanaajiyo effect lagu daro dawadaha qiimaha badan qaybtaas waxaan filay waad fahantay qaabka muuqaalada loo soo geliyo dawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa qaabka muuqaalka loo jarjaro muuqaalka inaad jarjaro waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo barto video editing-ka waayo hadaa muuqaalka jarjarinta waxa socon mahayaan muuqaalka waa inaad jarjardhaa meesha aad doonayso inaad ka jarto waa inay kuu calaamsan tahay waa inaad garanaysaa tusaale ahaan oo kale khaladaad ayaa kaa dhici kara hadda aniga muuqaalka duuya khaladaad ay ka dhacayo waxyaaba badan ayaa sameyn kara marka maxaa dhaw ku sameynaya waxaan jarjarayaa waan hagaajinayaa edit baan gelinayaa waa soo durkinayaa waa qurxinayaa waa weynaynayaa waan yareynayaa sidaa darteed muuqaal jarjaridu waxaan oran karaa waa qodobka ugu muhiimsan loo barto sida video editing kaba marka adoo iska ilaali hadan cashka cashar muhiim weeye muuqaalka qaab oo jajay iska ilaali mar koobaad oo aad doonayso adoo isticmaalaya video maker ama muuqaal jajadho muuqaalku marka hore waa inuu kuu doornaadaa qodobka labaadna waa inaad muuqaalka durkisaa saa u aragto meesha ka jarisid labada farood ayaa ku xajinaysaa kabacdina laba usuul ayaa saa u durkinaysaa adoo dhinacaas iyo midigtaada iyo biyaha u kala wadaya kabacdina saa marka u kala durkiso meesha aad doonaysa muuqaalka inaad ka jadho oo kale tusaale ahaan oo kale haddaan kuusoo yareeyo kale hadda waxaan doonayaa halkaa markuu baxo inaan jaro oo ma doonay inaan sii sugo kale hadda wuu baxay oo ujeedaa halkaas laan ka jaro maxaan sameynayaa marka aad doonaysa inaad jarho muuqaal saddex wado ayaa loo jaraa horta marka horeta waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay trim wuxuu ku siinaya saddex wado trim waa inaad muuqaalka saxiixa kasoo jeedaa oo ilaa halkaa doorataa ama halkaa kasoo jeedaa oo halkaa ka doorataa ana halka wuxuu kaa siinaya totalka daqadaha aad doonaysay ayuu halkaa siinaya waa midaas waa fahantay midda labaad waa cut waa jarid waa fahatay waxaan waa jarta waa umalinayaa kan soo kaxe kan soo kaxe ama xaggan kasoo kaxe hadaad doonaysa intaarta inaad jirto kale wuxuu jeeda dhexdu kala jarma ma intaasa doonaysaa mise intaan saddexaadna spirit waa jarid meeshii bahasha aan geeyo ayaan ka jari karaa fiiri hadaad soo kaxe soo kaxe halkaa geeyo waa mid ugu fiican halkaasaan geynayaa saxdaan saaraya halkaasaa laga jaraa waa ujeedaa hadda muuqaalkii waa kaasna waa muuqaal kanna waa muuqaal marka waxaan tabanayaa dhilid saasaa laga saara waxa ujeeda waa maxaa ujeedaa waxaan doonaya halkaa marka mare inaan ka jaro waan dooranayaa halkan waxaan ka xoolanayaa split waana midda ugu fiican click baan siinayaa uguna dhibka yar waraan click siiya wuu jarmay qodada labaadna waa slid garaynaya waxaan tabanayaa dhilid waa ujeedaa haddana kan imow kana sidoo kale kana sidoo kale kan halkaas kale ka jarayaa waxaan taabanayaa split intaas dambena dilet
هذا كان واحد ليه مركز أو قرحة ضو سامر هو قرحة كم كم مرة يقشر سبيلت كبعض عن إلت كون دبنا ما بدون يقعد لقريبة يقعد لقريبة سر ما بدون يبي كان لحد كتير من المو ما دبنا موسن سيف عن دورنين إلت سنة إلت بان ليه أنت سكوك سو هذا مركز هو سكوك دوي سدح مقال أو فضل أو قرح بان يسكوك هذا كان ناس يسوق دير يا هالك يقشر بالنا ناس يسوق وقت بدنا نقعد سبيريت ما إنا حتى محاو قول دير دير إني واحد إني فهمت الموقع تشرد ما هروح عادية دلت سبيريت بالله ده هاي حل ده هاي دلت ما في ليه أو شيء ده ما نذكره توضح قيمة بدنا هو قاب كاسي وقاب كمقالة الله تشرشره مركا دونس إنه موقع تشرشره وياما تقارن مش لك تشرسيد يا قاب كأو تشرسيد سدح له وضو بدكوف ذات أيام مقالة loo jirjira marka isticmaalo soo video maker daawadaha qiimaha badan oo hadna waxaan baran doonaa wax loo yaqaan transition transition wuxuu ka saacidaya muuqaalka marka uu soo galayo ama uu baxayo inuu ku soo galo qaab aad u qurux badan transition ku wuxuu ka mid yahay khudaarta videoga bariiska ama baastada taadan lagu tiran khudaar iyo hilib iyo maraq oo bariis aad lagu keeno deemo cunay kartid Soomaahan transition wuxuu ka mid yahay khudaarta walimada ugu fiican si aad darteed وقال كان صحيح وكان شريه دونا وحلو يقانو ترانسيشن ترانسيشن وحو قلا وقال ميل كشري ميل كلام قلا وهذا ده بقى نقول شيء ترانسيشن يعني ميل كحو كل دوين أنيميشن وحو قلا وقال كأيور دقة شيء كده جزء ده برضو أنيميشن معناها و وهالسمين ميشن وميشن كعادي جاه مركا ترانسيشن هو كله جد بينه وقال كي ميش أكشرتي أيو قلا وحفريه واسلف عنه translation ku iyo animation waxa kala duwan yihiin waa intaas animation ku muuqaalka dhameynta iyo dhaqaajinaya gabi soo dhana translation kuna labada muuqaal meesha isaga yimaadaan ama labada sawir ayuu wuxuu u soo galay qaab aad qurux badan daba aan ku kala fogaa hadda hadda muuqaalka halkaas ku jiraya koobta ku jiraan yahay hadda waxa translation ku jiraa sababtoo ah aamada saarada baa u jeeda la tigay ayaan ku dhufanayaa wakaas meesha ayaan ku dhufanayaa dawadaha qiimaha badan waxa raaxad inuu fahansiyo haddii aad halka aan soo fiiriso u jeeda muqaalkan haddii aad kugu soo celiyo kale haddii halka aan imaado adba inaan ku daro translation muu yeelayo fiir wuxuu leeyahay clip kani waa clip gaaban shortcut ah si aad darted loogu matala gelin transition haddii aad halka aan ka jaro fiiri halkaan ka jaraya fiiri waan ka tagayaa fiiri waxa saarmay qor yara halkaan fiir labada muqaal iska yimaadaan lama gelin karo waayo muqaalka ayaa wixii wax shortcut oo gaaban si aad darted shortcut ka wuxuu leeyahay loogu matala gelin translation si aad darted halka ay imaanaya qalada ayaa ku dhufanaya maran ku dhufto wixii dul geenaya halkaan marka translation ku halkaan ayuu imaadaya basic mid ah marka aad u fara badan yihiin hadii mid ah ku tusiyana kuwa kale adiga gashan doona kaasna ku dhufanaya hadda kaas xogaa ima ajibin kana kala imaanaya halkaanina waa taymkii uu soconayay haddeed aan ku soo bilaabo oo jeeda daqiiqadii ayuu gudbiyay aan kugu celinaya halkaan soo soco haddii aan kan imaadno kan kala nimaadno kan wuxuu u baahan yahay khadka iyo u baahan yahay xogaa in wuxuu u baahan yahay dagsitido kale marka xogaa waa u jeedaa isbedelka ku dhacaya muuqaalka haddaa kan imaado klitkan lightkan haddaa imaado marka waa translation uu kaas noocaas kala weeye kuwaas waa lacag kuwan kana waa fiiri muuqaalka si ay u dartanaysaa hadda daa muuqaalkan iska daayo kale waa soo gasho muuqaal kale oo caadi ah muuqaaladii hore aan kan soo gasho ka dhufto oo aan ku dhufto video kale kan kale soo gashado oo aan saxda saaro oo okay aan ilaahdo oo halka aan ka jarto spirit aan ilaahdo u gelaya oo u jeeda muuqaalada kale ayaa lagu talagalay hadda u jeeda oo jeedaas ugu soo galayso qurux badan sababtoo ah muuqaalo shortcut ma ahayn marka midka doonto ayaa taa u isticmaalaysaa hadda kasoo hadda ku dhufato u jeedaa
suuqsoogalayo wuxuu kusoo gelaya qaab qurux badan. Daawadaha qiimaha badan qaabkaas ayaa loo isticmaalaa transitionka muuqaalkaaga. Marka aad doonayso in aad muuqaalka kale gudun ku sameyso, hadda kaasoo kale ugu jeedaa suu kusoo gelayo qaab aada u qurux badan ayuu kusoo gelayaa. Hadaba daawadaha qiimaha badan waxaan filaya waad fahantay qaabka loo soo geliyo translationka muuqaalkaaga. Haddii aan kaa horeeyo nimaadno oo kale okay ku dhahan oo ujeedaa, haddii aad kuusoo bilaabo kale fiiri. Muuqaalkii qaabka ayuu kusoo galaa. Waxaan filayaa translationka qaabka loogu darsado daawadaha qiimaha badan, waxaan filayaa xumbaa kaaga baxay. Qaabkaas fudud transitionka ugu darsan muuqaalkaaga. Daawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa waxaa loo yaqaan animation. Animationku waa muuqaalka dhammaanta inuu la dhaqaaqo kale. Inta badan waxaa la geliyaa muuqaalka dhexdiisa waa la geliyaa, bilowgiisana waa la geliyaa, gadaalna waa la geliyaa. Waxaan ku fahmi doonaa muuqaalkeena. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay animation. Marka aan doonayaa inaan ku darsado muuqaalkayga animation ama la dhaqaajin oo kale, waxaan ku dhufanayaa animationku wuxuu noqdaa in out iyo combo iyo loop. Intu waa markuu muuqaalku soo geliyo inuu dhaqaaqo kale. Kuwan ayaa ka mid ah dadkaasoo kadaa kurfatida ujeedayo kale. Halkaana waa timekii iyo meeshu waqtigii uu soo geli lahaa, macnaha qaabka uu kusoo geliyo waqtigii uu kusoo geli lahaa. Dadan dhaqaasho ujeeda qaabka uu kusoo galay ujeeda. Kan fiiri, kanna fiiri, dhinaca bidixda ayuu kusoo geliya. Marka kaas waa in marka uu soo geliyo out, marka uu baxayo haddii hadda aan kasoo kale kufiiri, marka uu baxayo kale qaabka uu baxayo fiiri. Marka outka qaabkaas kuu noqonaya. Waxaa ku xigta combo muuqaalka dhammaantiis inaad dhaqaajin wey. Hadda ujeeda kaa fiiri muuqaalka dhammaantiis suu noqonaya fiiri, suu noqonaya fiiri, muuqaalka dhammaantiis wurwareegaya muuqaalka dhammaantiis. Kana waasna waa lamid loopkan. Okay, hadda waxaa kuma kala duwanaa muuqaalka suu galay ujeedaa oo dhammaantiis marna cirka u geeyay marna cidka. Halkaana waa rotateka rogrogada weeye. Intee doonaa inaa muuqaalka jeer rogto, bal fiiri intuu muuqaalka suu noqday kun jeer waxaa waaraynaya. Haddaba baahanay wax saaraya jagta. Haddii aan kuuftu meesha yartaa wuxuu leeyahay apply to all ma doonaysaa rogada waxba igu abalay kareyne. Daawadaha qiimaha badan qaabkaas ayaa muuqaalka lagu sameeyay animation. Hadda kan ku dhufatay oo kale oo ku dhufatay animation oo kale oo kaasoo kale ku dhufatid waa ujeedaa oo aa u dheeray sistemka u dheeraysid suu kusoo geliya ujeedaa. Marka uu baxayana outka hadaan imaadno, marka uu baxayo qaabka ku baxa leena. Saas uu soo galay, markuu baxayana dhinaca kale haysu rogo weye. Okay, hadda waxaan filayaa waad fahantay qaabka lagu sameeyo animation. Translation iyo animation sidaas ayay kula duwan yihiin. Translationku muuqaalka mar rogi karo, laakiin meelaha laga kala jaray ayuu qurxinayaa inuu si fiican kusoo galo. Animationkuna muuqaalka dhammaantiis ula dhaqaajin karaa. Markuu soo galayana wuxuu soo galaya qaab qurux badan, markuu baxayana qaab qurux badan ayuu kusoo gelin doonaa. Haddana waxaan baran doonaa codka wax kasta ku tacaluqa. Haddii codka dheerayn, haddii noqoto gaabin, duubis, effect in lagu daro, iyo dhammaan wax walba ku tacaluqa codka ayaan ku baran doonaa muuqaalkan. Marka u horeysa waxaan baran doonaa sida muuqaalka codkiisa loona dheereeyo loona gaabiyo. Marka aad doonayso inaad muuqaalka codkiisa dheereyso gaabiso, marka hore waa dooranaysaa qaybtan volume-ka ayaad imaanaysaa. Haddii halkaa ujeeda muuqaalka codkiisa waa gaabisay, haddii halkaa ujeedana waa dheereysaa. Halkaana waa dhexdhexaadkii, meeshaan waa boqolkii boqol markuu yahay kaas. Hadda waxaan leeyahay xoogaa intaas kore iga dhig. Okay, qaybtaas waxaan filayaa waad fahanto sida codka loo dheereeyo, codkana loo gaabiyo. Haddii aan doonayo cod soo geliyo maxaan sameynayaa? Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay add audio ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto wuxuu keenayaa
afartan qaybood. Qaybta koowaad waa sound disc, waa codkii. Qaybta labaad waa effect, effectna waxa la yiraahdaa isbeddel inaad ku samayso kale. Qaybta saddexaadna waa extract, waxa weeye codkii iyo muuqaalkii inaad kala saarto. Hadday kugu jiraan meesha loo yaqaano gallerygaaga ama meesha loo yaqaano telefoonka dhexdiisa ay kugu jiraan muuqaalo, awood waxa uu leedahay inaan kala saaro codkii muuqaalkii. Ta udambaysana waa record, waa dubistii. Haddaan ka bilowno sound diska, codka hadaan ka bilowno, halkan waxaa kugu diyaarsan cod aad u fara badan. Codkaasi waxay noqdaan qaybyaal kala duwan oo kale. Haddaan hadda kurufta kale ka hore ka qorantay K-pop ay ku qoran tahay, halkan waxaa kugu diyaarsan codad ku saabsan waxyaabahaas oo kale. Haddaad u baahantahay mid kale oo kale, codad ku diyaarsan waa ku. Marka aad bay codka u fara badan yihiin, haddaadaan tijaabin oo kale, inkastoo telefoonku ku xiran yahay mikrofoon ku xiran yahay, haddana waa isku tashan doonaa, kasoo kale ayaan dooranayaa. Xoogaa buu wareegayaa codkiina, sidaas ayaa laygu doori doonaa ibuweyne idankiisi. In yaruu wareegayaa mobeelkaaga khad kalena ku xirirsanaada. Qiimaha codki waa kan soo galay, codki waa kan. Haddaan ku daro waa ujeedaa. Haddii kan codka aan ka xiro oo aan ku dhufto oo codka aan balaas ka saaro, kana codka aan u dheereeyo halkaan imaado, codkiisa aan dheereeyo balaan ku daro, maxaa filaya oo maqlaysaa. Qaabkaas ayaa codka loo dheereeyaa marka aad doonaysid cod inaad dheereysid. Sound diska ayaa marinay. Sound diska qaabka ayaa u isticmaalaysaa. Waa sound diska aad u fara badan yahay, midka aad doonto ayaadna isticmaali kartaa. Haddaad u baahan tahay qaybta ku qoran tahay My Music, waa kuwa adigu aad adeegsato oo kale. Macnaha kuwa kugu jira telefoonkaaga ayaa halkan ka dhisan ka dhaca. Haddaad ujeedaa, halkan waxaa ii taxan cod fara badan. Hadda kaa kufto kale, kaasoo kale, daa kudhufto kale, oo use aan ku sii raacsoo kale, halka ayuu isoo kala. Marka hadaa hadda kaa kore iska dhergelayo kale oo kan daarto, oo aan kan hoose daarto xoogaa dheereeyo, waxaas ku bilaabanaya. Waa ujeedaa oo qaabkaas ayaa sound diska loogu darsadaa. Qaybta labaadna waa effect, horta kaan iska dhergareeyo, kana aan ku soo celiyo maya, aan marka hore usuu ahaa kaaga dhigo, waxaan ku dhufanayaa cod baan ku darsanayaa, sound diga ayaan tegayaa. Sound diga marka aan tago waxaan kasii doonanayaa qaybta ay ku qoran tahay recent oo ah kuwa aad la degtay inaad ka heshid. Haddii aad kuwa la degtay halkan ayaa ka helaysaa. Haddaba ujeedaa kii hadar waa kan use baan leeyahay. Marka waxaan doonayaa codkan inaan horey geeyo, waan qabanayaa oon saa u xajinayaa, ayaan horey u jiidayaa. Waa ujeedaa. Haddaan inaan jaro halkaasaan ka jarayaa, waxaan ku dhufanayaa split, qeydada waxa laga dhigaya. Marka waa ujeedaa, hadda codkii halkaa ayuu isoo galaa. Haddii aan ku laabano qaybtan effectiga ah, haddii aad ku dhufato effectiga kale, qaybaha hadda hadda ku dhufata kale ujeeda fiiri. Saabkii oo kale weeye. Hadda waxaa u baahan tahay aerobalan, hadda u baahan tahay hadda animals u baahan tahay, hadda wax kasoo baahan tahay. Waa isbeddelka macnaha inaad waxyaaba inta waa taqaan loo isticmaalo social media oo kale, qof qosliyo kale, waxyaabahaas oo kale weeye. Qiimaha badan waxaa filaya qaybaasna waad fahantay. Waa effective, qiimo fara badan ayuu qaybsan, waa wax aad u fara badan, taa horror u baahan tahay kale. Marka filimaanta cabsi midka u baahan, midka u baahan waxaa sameynaysaa midkii aad u baahan tahay, waa ku dhufanaysaa kabana waxaa isticmaalaa ku dhufanaysaa use meesha ku qoran tahay.
يسمع غرفة خاص كوسو قال لي هذا في هذا خضار وكاغاس كوسو قال سكدت قال كانوا مبهنين قلت بان لي انا هي كانوا وحل انا هي قلت ودورون سا قلت بان لي مره كانوا عاد كوسو ديرينيا حواء وانسو ديرينيا مركا داودها قيمة بدن وحى مري نقيبتها إكسترات كقرن تاي ومركا أكل زهارسو عد يا موقال هذا هل موقال أنا وجه التلفون كنا سجى ينظرنا ما غرفة لنا إكسترات سون فروم فيديو عد كسر موقال كا علاوة ورجينيا كبعد نوحى من عد كي موقال كا يا لك لسارة توني بوين كيس داودها قيمة بدن ووجه ده هذا عد كي خلنا نرسو كلي muqaal kina waa kan codkina waa kan marka qaabka ayaa loo kala saaraa codka iyo muuqaalka codku is dhigelinaya maadaama aan hore u soo tijaabinay oo kale haddana aan ku laabto meesha oo kale qaybtan ugu dambeysana waa record meesha codka lagu duubo jiro oo kale waa ku dhufanaysaa waxaa leedahay when using this app ma ku dhufato halka wax ku leeyahay waa hadda voice charger dad ku dhufato oo kale hadda u baahantay in codkiisa kale hadda u baahantay naag hadda u baahantay inuu caruur hadda u baahantay monitor hadda u baahantay oo kale rubit midka aad doonto ayaad dooranaysaa macnaha codkaaga haddaa u baahantay cod gabdheed oo kale haddaa tijaabin oo kale waxaan ku dhufanayaa ilmaha yarkaayo kale ku dhufanayaa saxwaan saaraya duubaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi okay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh. Bal haddana ku dhufo aan kuusoo biraa saxa saar maxaa yeeli doona codka kaa kaa xiro kore codka kore aan ka xirayaa codkan ka xirayaa sax qiima badan waxaan fulaya waa ujeedaa wuxuu noqday wax foolxumada ka batay haddaa u baahan tahay record ku dhufo halkaana ka dooro midka aad doonto waxaa ka dhigtaa kale naa ka dhigo kale halkaas kusoo bilow. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. أوكي صح صار هاخذ برو مرك. أنكو برو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبوي إن شاء الله نوشن كان تحرك إكرام. تاو هاك يخبط نقاب قاس أيها هذا خلوه سرع أتكا أهلوه ببدلا وحاكو رفنا نا ريكورد يا مريني qaybtan waxa fidiya waa kala fahfaahantay hadda u baahan tahay inaad caadi ka dhigatana waxa qurbanta original codkina caadiga ahaya hadda duban karnaa kabacdana okay dheh saxa saas sisa hadda soo bilow asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala codkina caadiga ahaa waxaan filayaa daawadaha qiimaha badan wuxuun baa kaga baxay qaabka codka loo duubo rekoord ku dhufo hadda u baahan tahay inaad codkaa bedesho aa ka dhigta naag nin robot waxyaabaha la halmaala qaybta ayaan ku dhufanaysaa haddii aad u baahantahay caadina hadii halkan ka dhufo iska dooro daawadaha qiimaha badanu qaybtaas waxaan kusoo gudbi doonaa codkii waxyaabaha la halmaari jiray haddii noota codka sida loo kala saaro efektiga codadka oo kale markaad doonaysa inaad isticmaasho oo kale inaa sacab oo kale ama waxyaabaha qosolka oo kale rabaax oo kale ama garaac oo kale waxaa ku dhufanaysaa qaybta efektiga kabacdana waxaad kasii baarisaa dee meesha waxaa kasii baarisaa waxyaabaha u baahanta oo kale halkaan bay ku qoray dhammaantood translation haddaa u baahanta oo kale social media waa kan oo kale haddaa daqiiqad qaso oo tijaabi soo kale waa aad bay u fara badan yihiin waa efektiga hadaa codduu isna waxaan filay yuus waa ku dhufanaysaa taas u soo gelayaa haddaa dheeraynaysid waa ujeedaa taa u taabo haddaa dheeraynaysid halkaasaa ku dheh haddaa dheeraynaysid dee kale waxaan filaya waa kala fahmaysaa marka daawadaha qiimaha badan waxaa filaya aad u fahantay aad ayaad u fahantay mida ugu dambeysa aan ku dubdana waxaa weeye fight in iyo fight out waxaa laa kala badan horey oo soo sharaxnay in badan soo sharaxnay fight in aqasa ku dhufanaysaa haddaa baahantay fight codka ku soo geliyo inuu codkaaga hoos soo galo markuu baxayana uu sida kale hoos soo baxo kaas hadda dee halkaas kale aan ka doorno kale kana aan doorno kale codkeena hoos ayuu kusoo gelayaa hoosna wuu ku bixi doonaa waxaan filayaa waa ujeedaa marka fight in iyo fight out ayaa la filayaa haddii hadda ka iska dilgelayo kale dhirta aan dhaho kale oo kan codkiisa usoo celiyo oo filimta ku dhufto codka usoo dheereeyo kale markuu soo geliyo waxaan awood u leeyahay inaan codka aan ku sameeyo fade in iyo fade out. Daawadaha qiimaha badan haddana waxaa soo gaarnay qaybtii qoraalka waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano textity ama qoraal. Marka horta waxaan doranayaa horta marka u horeysaba waxaan tagayaa material
waxaan ka doonayaa kalarkan waxaan soo doonayaa kan balaaga ah okay baan leeyahay si fiican ugu aragtaan xogga ayaan kala jiidayaa haddaba wadaha qiimaha badanow marka aad doonayso inaad ku darsato qoraal waxaad ku dhufanaysaa taxati marka ku dhufato qaybta waxaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay kale waxaan ku qorayaa subscribe oo kale marka ku qoraa subscribe taas oo kale sax ayaa saaraysaa haddaba u baahan tahayna wakaas soo sheedid waa dooranaysaa haddaba u baahan tahay qaninka wax ka bedel weeye halkaana waa soo weynayntii aan waa yaraynti markaad doorato qaybtaas waa qaybta loo yaqaano fonti ama farta oo kale farti aad doonto ayaa ka dooranaysaa kale farti aad doonto waxaa ka dooro runtii waxaa ku jira far fara badan waxaa wuxuu ku leeyahay download free font haddaa u baahan tahay far free ah halkaa kasoo degso ingiliis aa u baahan tahay markaas halkan waxaa ku taxan fara fara badan oo free ah kugu taxan marka halkaa ka dhulgorayso kaasoo kale waxaan leeyahay unlock unlock ayaan kusoo dhufanaya halkan farta caadiga ahayd weye halkaana waa ujeeda halkaa ka degso qaybtaanina waa colorkii marka aad doonayso colorka inaad ka dhigato kale macagaar baa rabtaa ama buluug baa rabtaa midkaa rabtaa oo kale qaybtan color dhowr buu noqdaa oo ujeeda colorku laa dhowrka xabo ayuu noqdaa marka midka aad doonto ayaa ka dhigan kartaa kaas oo kale border haddaa u baahanta oo kale wakaas xoogaa inaad geliso oo kale ujeeda soo fartaad uqurxuto oo kale kaasoo kale noo geli xoogaana ka yaree kana waa shadowgii waa haraar inaad u yeesho haddaad u baahanta inaad bular geliso oo kale ujeeda marka hadaa hadda xagga usoo yaree kale ujeeda marka qaybahan oo kale okay qaybtan ku xita waa ujeedaa waa animationkii fartaado inay dhaqdhaqaaqdo kale ujeedaa halkan waa muhiim si fiican iska ilaali halkan si fiican iska ilaali waa animationkii dhaqdhaqaaqii in marka uu soo geliyo outna waa marka uu baxayo markuu baxaya qaabka ayuu ku baxayaa markuu soo geliyana loobna waa farto dhan in dhaqdhaqaaqdo kale dhammaan inta badan kalama isticmaalo waayo ma habboona hadaa u baahanta inaa isticmaasho hadda waa isticmaali kartaa halkaana waa rooted inta la rogayo kale marka intaas kale iga dhig marka waxaan leeyahay sakjaktaysa kaa u dambeeya haddaa ku dhufato waa ujeeda si u kala yaacayo kale haddaa kan u baahanta leenka oo kale waa ujeedaa kana opacitygu inuu soo muuqdo haddaa u baahantahay bold italic underline waa ka dhigi kartaa oo kaas dawadaha qiimaha badan oo qaybtaasna waa fartii iyo taxatigii waxaan filayaa waad fahantay qaabka lagu darsado taxatiga runtii taxatigu aada ayuu muhiim u yahay sidaa darteed ayaa waxaan doonayaa in aan kugu soo celiyo marka aada ayaan waxaan filayaa waad u fahantay haddii halkan soo fiiriso edit hadaa ku dhufato haddii aad doonaysa farta inaad edit galayso halkan waa fontigii oo midka aad doonto ayaad dooran kartaa halkan waa colorkii oo midka aad doonto ayaa ka dhigan kartaa halkan waa animationkii midkaa halkaana waa dhilidkii daawadaha qiimaha badan waxaa filaya tagtatiga waad fahantay oo midka aad doonto ayaad ka dhigan kartaa qoraalkaaga saaxiibka qiimaha badanow haddana waxaan baran doonaa sida aada loogada usoo gashan lahayd muuqaalkaaga loogadu waa calaamad iyo astaanta kutusin lahayd in adugu muuqaalkan uu leeyahay channelkaaga ama adugu aa leedah oo kale markaan doon inaan soo gashado looga maxaan sameynayaa waxaan ku dhufanayaa halkan ayaan imaanayaa meesha qooran tahay pip ayaan ku dhufanayaa marka bacdi waxaan tegayaa meeshan waxaan ka dooranayaa loogada tusaan kale kaasaa ku dhufanayaa manaan ku dhufto waa soo la ekaysiinaya anoo xajinaya kabacdina waa sii la ekaysiinaya dhammaantiid hadda loogada waatan xoogaabaan yareynayaa halkaas ayaan geysanayaa waxaan filayaa waa ujeedaa haddaa raban waxaan ku samaysan karaa animation ayaan ku samayn karaa dhaqaaq oo kale inaan dhaqaaqdo oo kale ayaan ku samayn karaayo kale waa ujeedaayo kale haddii aada kanoo kale aan tago kale koo dambeeya tago kale haddii aada kaasoo kale ku dhufto waa ujeedaa loogadayda say noqotay daawadaha qiimaha badan qaabkaasna waa qaabka loo soo geliyo loogadaada loogadaada qaabkaas ayaad usoo gelin kartaa hadaad u baahan tahay waxyaaba fara badan ayaadna ku samayn kartaa sida inaad maska geliso inaad dhid gareyso inaad korob geliso inaad waxyaaba badan geliso marka
qaabkaas waa qaabka loogada loo soo geliyo animationa qaabkaas ayaad ugu sameyn kartaa hadaad u baahantay markaad soo geliso qaabkaas ayaa ku soo gelin kartaa out markay baxaysana qaabkaas ayaad ku saari kartaa hadaad u baahan tahay oo ujeedaan filaya dawadaha qiimaha badan oo qaabkaasna waa qaabka loogadaada loo soo geliyo animation lagu sameeyo hadaad u baahan tahay hadee waa jajari kartaa spirit baad samayn kartaa kabacdan ilid baad oran kartaa marka dhimaal ahaan iyadu waa sidii kuwii hore muuqaalii hore ayaa lamid tahay spiritkana waa caadi halkaas ayaa ku dhufanaysaa marka hartay inaad dheerayso markay kuusoo baxaan labada waxyaabood ayaad qabanaysaa kabacdana waad jiidaysaa maashita ayaad jiidaysaa waxaan filayaa waad fahantay qaabkaasna dawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa sidaan muuqaalka u samaysan lahay effecti marka aad doonaysa muuqaalka inaan ku doonsa effecti marka u horeysa muuqaalka aan isku doornayn mara ku xigta waxaa qaybtan ka baahraysaa effecti meel ku qoran tahay halkan ee waxaa ka baahraysaa effecti waa kan markaa ku dhufato effectu qaybahan ayuu qaybsamaa midka aad doonto ayaadna haa ka doonsan hanta effectu aada ayuu fara badan yahay midka aad doonto hadadaad kano kala doonayso oo kale tusaalahaan oo kale dexa kaga soo bilo kaasoo kadaa doonaysid waa xajinaysaa muuqaalka hore kusoo bilow xoogaa xaji balfiiri muuqaal suu noqday markaa kuu daaro muuqaalka ujeeda suu noqday oo clitch ayaa ku danmaday haddaan uma helay kan biidka u baahanayna haddaan doonayo kan iska dhilgarayn karaa dhilit baan leeyahay kana kale hadaan rabaa balfiiri muuqaalka suu noqonayo kale muuqaalkii oo kaas qaybahaas effectu aada buu u fara badan yahay midka aad doonto ayaadna halkaa ka dooranaysaa haddaad kaasoo kale doonayso waa xajinaysaa aan kuusoo bilaabo ka aan kaa dhilgareeyo dhilit baan oranaysaa halkaan imow kasoo kale ku dhufo xaji oo ujeed double film waxaan kuu daara muuqaalkii muuqaalkii wuxuu noqday waxaan qurux badan oo inaba caadayn qaabkaas ayaa muuqaalkaa waxaa lagu darsadaa effecti markaad isticmaalayso video maker saaxiibka ama saaxiibada qiimaha badani haddana waxaan baran doonaa sida muuqaalka lagu darsado filters iyo color marka aad doonayso muuqaalka inaad ku darsato color qurux badan ama filter waxaa imaanaysa meesha ku qoran tahay filter markaad ku dhufato wuxuu qaybsamaa labo waa filters iyo adjusti adjusti waxa weeye in aad adigu gacantaada mid ku samaysato oo kale filtersna waa kuwa diyaarsan oo kale haddii aan gees kaga soo bilaabo kale haddii aad kaa doonayso ama aad kaa doonayso ama aad kaa doonayso ama aad kaa doonayso ama aad mid kaa doonto ayaad haan ka dooranaysaa ee kale marka aad ay u fara badan yihiin filterska haan ku jira midka ku cajibiya ayaadan dooran kartaa haddii aad aysku qancin filterska haan ku jira waxaa ku dhufanaysaa adjusti kabacdina adiga ayaa samaysan karaa midka aad doonto halkaan buuxi kaan ku tijaabi markaa ku tijaabi hada mid fiiri midka aad doonto ayaadna ku samaysan kartaa kabacdina okay baa leedahay waxaan filayaa waad fahantay qaabkaas ayaana loogu samaystaa filterska muuqaalkaaga okay ayaan leedahay marka waa ujeeda hadda muuqaalkaa isu bedelay adigaa hadhow markaa ku samaysanayso waa qurxinaysaa waadna hagaajinaysaa daawadaha qiimaha badanow haddana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano undo iyo redo undo iyo redo waxaa loo yaqaanaa markaa khalad gasho si aad uga laaban lahayd weeye mararka qaar waxaa dhici kartaa adigoo doonaya inaad muuqaal jarto inaad meel khaldan farta ku dhufato wax khaladna aad samayso waana waxa aan baran doona maanta oo loo yaqaano undo iyo redo marka ugu horeysa haddii aad doonaysa muuqaalka inaad u arto si waadixa ama si clear-a waxaa ku dhufanaysaa meeshaan maraa ku dhufato muuqaalka waxuu kuusoo bixi doonaa qaab aada u weyn aadna qurux badan haddii aad doonaysa ka laabatana isla meesha ayaa ku dhufanaysaa hadda halkan waxaanoo yaala wax loo yaqaano undo iyo redo laakiin ma aysoo muuqan karaan waayo wax khalada ma gelinba sidaa darteed hadda haddii halka aan taabto aan split oo aan dildgareeyo waa ujeedaa oo waxaa soo muuqatay undo oo ah ka laabo khaladkii hadda aa gashay haddii aa u baahan tahay waan ku dhufanayaa waan ka laabtaa haddana waxaa soo muuqatay waxaa loo yaqaano redo oo ah khaladkii hadda aa saxday haddana dib usii sameey haddaa u baahan tahay marka haddana hadaa u baahana waa sii samayn kara marka waxaa loo yaqaana undo oo ah ka laabo iyo redo oo ah dib u sameeya marka labadaasna waxaad u isticmaali kartaa mararka aa khalad gasho ayaa labadaasna saxiibka qiimaha badan loo isticmaalaa waxaan filayaa waa kala fahantay labadooda undo iyo redo daawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doona waxaa loo yaqaano rotate markaad doonayso muuqaalkaaga in aada rorogto kale ayaa waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano rotate
مرة قال وابا خلنا كنا مقال كا إن الروتو كله ما حكول فنسا طول كان وما عاب روتيت هو كده المقال كان قال كده أصلا ما تام كل عشاء حلوة كان روتيت وكا قال كده حلو عشاء كان يكون قرن تاي بليب ومقال كده دوس يعني عكلا أشيء سو كله هذا اللي عاس أشيء ده هذا دونسو إن عكلا أنا أشيء سو حلكا يكون فنسا واحد فيلي هو أشيء ده عمر بعدنا أيام مقال كذي أشيء ده نسا هذا اللي عنك كان بحنا وكله بليب كوه كسو مقال كرا wax laba dhinac ah haddana ka soo kor soo gasho kale hada halkaas u jeeda hadaan doonayo inaan gadal u jeedo kale waxaan sameynayaa taan ku dheereeyo waxa ku jira animation ki markii hore aan gelinay ayaa ku jira markaa waxaan ka saaraya saan uga saarana waxaan tagay midka horeya okay baan leeyahay midka u dambeeya ayaan tagaya oo ay ku qornay develop waan ku dhufanaya hada u jeeda markii hore xaq u jeeday hadan xaq ay u jeeda markaa waxa loo isticmaalaa inta badan marka doonaysa qof halka uu raday ila halka uu celiso qala oo jeedaayo kale wili inaas u jeeda hadda u baahan hadda dan qoodar kale wakaas waxa kan isuu celiyay markii horena meesh u soconay oo u jeeda hadan ku soo daaro halka ay u soconaya hadan rabana way celin kara oo halkaas ayaa u duwi kara mar labaad hadana waxa leeyahay halka uu soo marka muqaal halka uu socday ayaa dhinac kale u duwaysa tawadaha qiimaha badan oo haddana waxaan balan doonaa wax la yaqaan background background waxa weeye marka aad doonayso in aad muuqaalka gadaalkiisa color ka dhigto kale aan background ka dambeeyo in aad qurxiso kale soo lahaano kale hadda muuqaalkan ayaan doonayaa in background ka qurxiyo kale background waxa la yaqaan meesha ka dambeeyso kale maxaa sameynaya marka hore sam muuqaalka ayaan xogaa yareynaya oo jeeda muuqaalka hadda xogaa ayaan yareeyay marka waxa waxaan imaanayaa oo muuqaalku isii doornaa meesha ka qorantahay picture oo lagu gaashay background qaybta horeysa haddaan ku haso bilaabo qaybtan waa cabiradii social media haddii YouTube u baahantay wakaas haddii u baahantay Facebook na wakaas haddii u baahantay Twitter na wakaas marka halkan waxa ka saxan kartaa cabirka waxa aad doonso muqaalkaaga hadhowto inaad ku share gareyso marka aad wax la YouTube ee toro kale okay qaybta ku xigta waa colorkii colorku aad u farabadan yahay oo jeeda colorku midka aad doonto ayaa gashan kartaa marka haddii aad xogaa aan ku soo weynayo kale intaas kor ayuu ku qurux badan yahay kale hadaa baahantayna dawo yarayn ka dhahay kale marka inta badan haysa loo isticmaalaa halka soo geysan kartaa muqaal kalena halka waa geysan kartaa soo ahaan kale hadda hadii aan ku sameeyo dublikeed kale aan ku sameeyo kale muqaal kale dadka waxaan soo gashan karaa meeshii aan ku dhufanay aan ku dhufan jirnay waxaan filayaa karan kartaa ka badana muqaal kale aan soo gashan karnaa kale waxaan leenahay muqaal kale noo soo galay aan u laabto ka soo kale noo soo galay baan leeyahay hoos u soo wad hoos jeeda waa noo yar asna halka noo yar asna okay noo dar marka kan codkan ka xiro way cod buu wataa aan ku daro marka waxa filaya tawada qiimaha badan oo qaabkaas ayaa loo isticmaalaa marka doonayso inaan background ka bedesho kale haddaan ku laabto kale kaas waa background waa colorkii colorku waxa fara badan ayuu noqon karaa kale aad fara hadaa doonaysaa kaas waa gelin kartaa kale maana kaas waxa weeye inaad geliso bulr oo kale hada fiiri hadaa qof soo kale oo jeedaayo color kaas ayuu qaadanaya background kuna waa kan hadaa ka qurfatiyo kale oo jeeda background qurux badan ayaa ka buuxa runtii aad u fiican oo jeeda hadaa ku daro kale wax bulr aad u baahanay kaas bulrku waa inuu shucaac ka galiyo kale marka balan ku daro waa jeeda muqaalkayga soo qurbatay xafiliya waa jeeda hadaan kan iska dhilid gareeyo kale dhilid dhaho waa kan soo doorto halka waa soo gashan kara waa soo weynayn kara dabcan ka hoogaysan kara marka qaybta ayaa qaafkaas ayaa lagu bedelaa background background wuxuu ka caawin karaa kale salaahan kale qof ayaad waxa doonaysa inaan background ka bedesho kale fiid ayaa ku duubtay meel cagaaran oo kale hadduu wax doonaysa inaan ka bedesho kale qaabka ayaa loo isticmaalaa dawada qiimaha badan oo marka backgroundku aad iyo qurux badan yahay midka aad doonto ayaan ku sameyn hadda dhakan oo kale dhan ka yareeyo kale dhan kuu dooro oo xoogaa yareeyo kale xageeyo kale oo aan imaado tan imaado oo qol aan ka xoshagtaa u horeyso kale oo madow ka dhigo ama gudud ka dhigo kale u jeedaa kan ka hadaan imaado kale sidoo kale aan ka dhigan karaa marka qaabkaas ayaa colorka lagu beddelaa loo qurxisadaa loo wanaajiyaa
daawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano sticker. Stickerku wuxuu turjumayaa marba xaalad taagan oo kale, inta badan waa loo isticmaalaa oo dadka ayaa isugu dira oo kale, tusaale ahaan meel murugo ah waxaa loo dirayaa wax ooynayo kale, meel farxad leh wax farxad oo kale. Marka stickersku mar walba xaalad taagan ayuu cabiri karaa. Marka aad doonaysaa inaad isticmaasho sticker adigoo isticmaalaya video maker, waxaa ku dhufansaa meeshaas ka qoranta sticker. Stickerku runtii aad ayuu u fara badan yahay. Ka horreeya emoji ku qoran tahay aad ayuu u fara badan yahay runtii. Haddaa u baahan tahay leegti, haddaa u baahan tahay kale, haddaa waxa leedahay muuqaalkaas kale u sacbinaysa kale, ama waxaa saaraysa oo kale leeg ayaa leedahay, wala dhac leeg waxa qoraysa oo kale. Marka aad buu u fara badan yahay runtii stickersku. Bisa dada u baahan tahay, hadaa qariyo u baahan tahay, hadaa wax kasta u baahan tahay, hadaa gif u baahan tahay kale. Waka u baahan tahay kale, gift macnaa waxyaabaha inta badan isiyo weyo kale. Marka hadaa u baahan tahay anaa kaalisa muuqaal murugaayo kale. Wakaas. Hadaa u baahan tahay uskada garen kada baasa ku dhufanasa kanama, kanama balaaska marka. Qofka waxan kuhayo mobile. Halkaas aad dhigaysaa marka. Hadaa u baahan tahay kaasoo kale waa isticmaali kartaa iyo kaasoo kale. Marka stickersku waxyaabo badan ayuu kaa saacidi karaa. Wakaas midki aad doonto ayaan isticmaali kartaa. Aad ayuu u fara badan yahay, aadna ayuu qurux badan yahay. Hadaa u baahan tahay soo qoraal oo kale, hadaa qof u hambalyeyna soo kale, good morning hadaa u baahan tahay oo kale. Marka runtii aad ayuu u fara badan yahay. Halkaana waa qof sankiisa duuf kasoo waxaynayo kale, qof saacabinayo kale, oo jeeda qof almeyteynayo kale. Marka stickersku waa fara badan yahay. Hadaa u baahan tahay sawir aad u leedahayna waa soo gashan kartaa, halkaas waa ku dhufan kartaa. Kabacdina waxaa soo gashan kartaa sawirka adigu aad doonto ayaa soo gashan kartaa. Hadaa kasoo qaada soo gashado u jeedaa stickerkaga ayuu ii noqonaya. Hadaa rabaa waa jarjari karaa wakaas. Marka hadoo kaa sticker aan leeyahay noqdo yaa qaydig. Halkaana waa opacity iyo kala. Opacity-ga soo muuqashada weeye qaybta ugu dambeysa adjust ku qoran tahay. Hadaa ninkaas waldaan ku dhufto kale markaas uu yaalaa. Marka kee dooranaysaa meesha ugu horsareysa markaasaa dooranaysaa mise kaasoo kale edit baan ku sameynayaa. Marka daawadaha qiimaha badan qaabkaasna waa qaabka stickerskaaga loo soo gada. Hadaa u baahan kanoon kaskala garayn karaa. Hadaa kanoon hadaa doonaya inaan ku sameeyo animation ku sameeyo maxaa sameyn karaa. Animation halkaana waa ka dooran karaa. Waxaan kaloo ka dooran karaa qalinkaasna waa ku dhufan karaa. Qalinka hadaa urta waa animationkii ugu jeedaa. Marka aan kugu wicisho dooro animation xaa kasoo xulo. Waa ugu jeedaan kusoo geliyay waa intii. Markuu baxayana waa kaas, outkii markuu baxayana waa kan. Hadaa ka saarsana ukaas taa horeysa ayaa nan leeda ma doonayna wax animation ah. Marka qaabkaasna waa qaabka sticker loogu sameeyo. Hadaa doonto waa dhigi kartaa dooro, hadaa dhigi kartaa wax stickersa hadda kuma u jiro. Daawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano crop. Crop-ku waa muuqaalka inaad soo yareyso oo qaybo ka mid ah soo jarto kale. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay crop. Wuxuu siinayaa option-kan u jeeda muuqaalkayga intii aan doono ayaan geesaha soo jari karaa. Sax oo u jeeda muuqaalka intii ayaan soo doortaa. Marka crop-ku waxyaabo fara badan ka saacidi karaa. Marka hadaa u baahan oo kale inaad soo doorto intaas oo kale sax waan leeyahay. Inta kale ayaa isoo muuqan kartaa. Hadaa u baahan tahayna waa ka qaadi kartaa oo crop-ku halkaana waa ka dooran kartaa. Halkaasna waa ka dooran kartaa. Marka hadaa u baahan tahayna wakaas. Marka soo weyne hadaa u baahan tahay dii kalena aad soo yare waxaa leh wax isu sadhaayo kale kareyaashaas oo kale. Ok, marka hadaa waa u jeedaa qaabka lagu sameeyey crop leh. Marka crop tiraahdo caadi waa kugu soo muuqan doona. Marka hadaa Facebook u baahan tahayna hadaa wakaas, YouTube hadaa u baahan tahayna wakaas, hadaa u baahan tahayna Instagramna wakaas, TikTok na dad u baahan tahay kaas oo TikTok igu daawa leeyahay. Oo TikTok ta waxaan leeyahay dadka isticmaale YouTube baan ahay taas ci ku taa. Daawadaha qiimaha badan haddana waxaan baran doonaa qaabka muuqaalka speed kiisa ama xawaarisa loo dheereeyo ama loo yareeyo. Waxaan ula jeedaa qofka mararka qaar waxaad doonaysaa inaad xawaarisa dheereeyso si degdeg ugu ordo, marka waxaad doonaysaa inaad xawaarisa yaraado kale. Waxaan ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay speed. Hadda muuqaalku waa sax oo wan buu joogaa. Haddaan two geeyo uu dadagayaa oo jeedaa. Haddaan four geeyana kaba sitana. Haddaan first eight geeyo u jeedaa qofka daqiiqad dib u ordaya. Haddaan ka hor boqol geeyo qofka daqiiqad dib u ordayaba.
markaa hadaan ku dhufto aynoo ka hadaan xagga u dhaqaajiyo qof tartiib ay u soo galayaa awood jeeda waa waxa aan jeedin remasturiyo qofka ku ordayo remasturiyo remasturiyo ma waxa hayta qof tartiib u ordayo markaa hadaan xagga geeyo kale waxa sida caadiga ah ay u kale hadaan inta u dhaqaajiyo kale oo ka hadaan geeskiina waa tartiib inuu soo galo waxaan leeyahay okay qaabkaas waa qaabka qofka xawaarihiisa loo kontrolo waxaan ka bilaabi doonaa wax loo yaqaano referees referees macnaheedu waxa weeye muuqaalkii horey u ordayay ayaa dib u celinaysaa soo aan qaadan ka horey u ordayaa hadana waxaan doonayaa inuu dib u ordo kale hadda saa ordaya ayaan dib u ordisiinayaa waxaan ku sameynayaa qaybtan ay imaanay ku qoran tahay referees waxaan ku dhufto hadaan ku daara fiiri xogaa yar ayuu wax ku sameynayaa oo jeeda qofkii hadda horey u ordayay dib ayaan ordisiyay taasna waxay ka saacidday barnaamijka lagu magacaabo referees hadaa ku dhufato wax yar ayuu wuxuu sameynayaa process inka bacdana dib ayuu kugu ordisiin doonaa haddana waxaan baran doonaa wax la yaqaano freeze freeze micnaheedu waxa weeye in muuqaalka qayb ka mid a istaajiso muuqaalkaaga inta badan haddaa social media daawato kale waxaa mararka qaar laga yaa in aragto kale qof hadduu isla wargoo kale lug sii qaadanaya haddana gacan sii xiranaya haddana macnaha waxyaba noocaaso kale marka kana kore lagu sameeyey freeze ayaa hadda ku dhufanaya waxaan doonayaa halka markuu marayo inaan hakad geliyo marka freeze ayaan ku dhufanaysaa hadda muuqaalka intaa hakad baa ku jirta haddaan ku daaro dib oka marka waxaan filaya waad fahanta hadaan ka saaro refers hadaan ka saaro kana refers ka saaro haddaan kaga soo bilaabo fiiri haddana waxaa leeyahay veris ayaan ku dhufanaya maa ku dhufto intaa hakad baa galay waa ujeedaa fiiri hakad baa galay marka intaa dhexda ah waxyaa badan ayaan ku sameyn karaa waxa aan doono ayaan ku sameyn karaa rotate baa ku sameyn karaa inaan rogo kale inaan sagaashan degdeg rogo kale marka waxyaa badan ayaan ku sameyn karaa kale marka okay baan leeyahay kaas qofkii noocaas noqday haddana okaas marka qaybtaas waxay kaa saacidaysaa inaad muuqaalkaaga qayb ka mid hakad geliso aad soo dhaweyso aad sharaxdo markaasna wax hartaa ku sameyso kale marka dabcan saas kale ayaa loo sameeyaa marka reskaas wax badan ayuu kaa saacidi karaa marka haddii aad sifican u barto kale oo sifican usii barto kale waxyaaba aynaba caadi ahayn ayuu kaa saacidayaa waxaan filayaa saxiiqtiimadan waad fahantay haddana waxaan baran doonaa si koroomkay muuqaalkaaga looga saaro koroomkay maxaa ka wadaa waxaan ku fahmi doonaa muuqaalka kan ayaan soo gashanayaa waxaan filayaa waa ujeedaa ninkaani mara cagaaran baa ka dambeysa marada waxaa loo yaqaana green screen waana marada inta badan lagu sameeyo muuqaalada loo yaqaano micnaha animationado kale filmaanto kale marada ma lagu sameeyaa kabacdina maradan baa laga saaraa kabacdina caadi ayuu kusoo baxay sin ku kaga soo bilaabo marka u horeysa waxaa soo gashanaysaa waxaa background gadaal waxaa ka xijinaysa oo kale kanoo kale ayaa soo gashanaysaa marka aad soo gashato oo kale hadda kan waa studio oo kale marka aad soo gashato oo kale haddana waxaa ku dhufanaysaa meesha aan soo gashan jirin waa garanaysaa kanoo kale ayaa soo gashan kanoo kale waa isla ekaysiinaysaa haddana geesaha ayaad kusoo la ekaysiinaysaa ama halkan ayaad imaanaysaa waxaa ka dooranaysaa meesha ka qoranta vil si toos ayuu ula ekaanaya haddaba hadda waa ujeedaa marka maxaa hadda sameynayaa waxaan sameynayaa ina madada cagaar aan ka saaro oo aan ka dhigo nin jooga studio kale maxaan sameynayaa waxaan ku dhufanaya meesha ku qoran tahay halka ayaa waxaan ka baariyaa chroma key kaas waxaan ku dhufto calaamadan ayaa waxaan ku aadinayaa meesha cagaarka iyo kale waxaan ku aadiyo ninka geesihiisa hadda waxba ka muuqda maxaan sameynayaa waan ka saarayaa kana shaadhowga xoogaa hararka ayuu kunu qaabilsan yahay kaas kabacd waxaan leeyay sax hadda ninki waa kan waxaa la moodaa inuu studio joogo fiiri suu qurux badan yahay waxaa moodaa inuu warka akhrinayo marka daawada qiima badan qaabkaas ayaa waxaa loo isticmaalaa koromakey inta badanna aan waxaa isticmaal haddii aan soo geliyo diyaarad oo kale haddii laftigada ka laabto kale oo mid kale diyaarad kale soo gashado kale diyaarad dalanka soo gashado kale oon soo la ekaysiiyo maxaan sameynayaa waan dooranayaa halkan ayaa waxaan ka dooranaya meesha ku qornay vil kabacdina waxaan dooranayaa koromakey ayaan ka dooranaya koromakey saas u dooro koromakey dooro
diyaaradan ka qaad aya haya sax sar diyaarad waxaan ku sameynayaa marka diyaaradu yareynayo diyaaradu wayna yareeyaa halkaasna aan geeyaa okay aan ku daro marka diyaaradu way soo kacday warkur kacar bismillaahir rahmaanir rahiim dawlaha qiimaha badan waxa filayaa u jeedaa oo qaabkii diyaaradda loo sameeyay aad iyo qurux badan yahay kulamkii qaabkaas ayaadna u samaysanaysaa muuqaaladaada marka horese waxaa ku duubanaysaa marac cagaaran kabacdina marac cagaaran ayaa ka saaraysaa studio ayaa gashan doonta iyo wax la wax aragto laakiin midda marka u horeysa waa inaad soo gashataa waxaa gadaal xijinaysa sida hadda kale marka labaadna waxaa ku xijin doontaa sidii aad u soo gashan lahayd waxaa ka saarsa kulamkeeda haddana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano maski hadaba maskigu muxuu kaa saacideeyaa masku wuxuu kaa saacideeyaa inaad muuqaalka qibakana soo yareyso aa qurxiso marka maskiga waa midka hadda hortada ka muuqda oo aan ku calaamadiyay maraa ku dhufato maskigu aada u fara badan yahay hadda soo daawatay kabkaad ama video ama vn waa fahmi karnaa maski waxaan ka wado marka haddii kaaga soo bilaaba kaasoo kale waa u jeedaayo kale waa soo weynayn karaa ama waa yareyn karaa marka hadda intaas ayaa ka muuqan karta hadda soo yareeya u jeedaa ninkii ayaa baastigiisa yaraada marka loofkaano kalena waa u jeedaa haddaan sax dhaho kaas hadda ninkii loof ahaan ayaa u muuqdaa ayaa maski ku celi kanoo kale kanoo kala rabtaa haddaan xoogaa yareeyo kale kanoo kale haddaan yareeyo kale madaxiisa haddaan intaas kodaa ka dhigo kale dhab haye aan ku daaran marka ninkii intaas ka muuqata waxaa naga saaciday maski waxaa filaya kaasna waad fahantay waa maskigan wuxuuna kuu doormayaa marka laba muuqaal aad istu saarato hal muuqaal markaa yeelayo laba muuqaal istu saaro kabacdina maskiga waa kaa yeelaya marka xoogaa saas waa oran kartaa marka sidaas ayaad maski haddaad waxaa udhufanaysaa nan waayo wax maski ima doonayo ayaad oranaysaa saaxiibka ama saaxiibada qiimaha badan waxaan filaya kaasna waa fahantay oo waxaa lagu magacaabaa maski haddana waxaan baran doonaa waxaa lagu magacaabo blend blend iyo obacity-gu waa isku mid waxna waa kala duwan yihiin marka haddaad blend ku dhufto waxaa weeye micnaha shaygan ayuu wuxuu dhexgelinayaa shay ka dambeeya laba shay ayaa isdul saaran waxaa rabta inaad dhexgelin sidoo kale hadda fiiri ninkii wuxuu dhexgalay meesha fiiri wuu dhexgalaa soo jeedid hadda hadda yareeyo kale ama badiyo kalena waa ujeeda baastigiisa maqadkiisa kale marka hadda fiiri ninkaani meeshaas ayuu dhexgala caadi buu dhexgala yaa iga saaciday brain ayaa iga saaciday haddaan ku laabto kale brandig laftigiisiyo kale haddaan doorto oo halkan ka xusho brand waxyaaba badan ayuu iga saaciday halkan kale fiiri kanoo kale fiiri kanoo kalena fiiri marka hadaa soo muujisidoo kale marka wakaasoo kale haddaan u baahnay inaan kaba qaada bilan ahaan waxaan oranayaa nan ayaan ku dhufanay normal ayaan ku dhufanaya marka waa fahantay marka obastiguna isna xoogaa yar ayuu ka duwan yahay obastigu waa inaa yareysaa muuqaalka marka kan adoo kontrolan kara kii haddeerna ma kontroli kartid marka xoogaa waa yareyn kartaa inta badan waxaa loo isticmaalaa marka dhowr muuqaaloo kale la isku soo dhex muujinayo si qurux badan oo kale haddaada muuqaalkaada hadaa soo gashadoo kale haddaa ninkaan oo kale iska dhirgarayo oo aan dhirid oo kale ninkaan oo kale haddaan ilit dhaho oo aan soo gashado ninkaan orday oo kale oo aan soo la-ekeysiyo oo aan doorto maski horta xoogaa aan geliyo soo qurux bato oo kale okay okay maskigan iga yare kabacdi maxaan sameynayaa obasta ayaa imaanaya xoogaa ayaan yareynayaa okay marka vil ayaan tegayaa saan usoo la-ekeysiyo marka aan kuu daaro runtii waa muuqaal qurux badan waxaa naga saaciday obacity-ga wuxuu u muuqanayaa aad iyo qurux badan yahay marka blendigu waxay ku kala duwan yihiin blend adugu macnaha ma aan ma waxayn kartid blendigu laakiin obacity-ga waa yareyn kartaa waana badin kartaa saas ku kala duwan yihiin obacity hadaan kuto kale ujeedaa
xoog buu dhex gelayaa marka ma waxayn karo marka wuu jeedaa aad zoonti ninki iyo kalaa deerta marka daawadaha qiimaha badan oo qaabkaas ayaa loo sameeyaa plant haddaan ubaahanay waxaan ku dhufanayaa nan norma ayaa ku dhufanayaa marka haddana waxaa leeyahay opacitygiisa tabtiisi igu soo celi oo 100 iga dhig marka kan korona marka daawadaha qiimaha badan oo qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa plainly iyo opacitiga waxaan filayaa waad fahantay haddana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaan duplicate duplicate maxay kaa saacidaysaa duplicate waxay kaa saacidaysaa inaad muuqaalka muuqaalku bedelato tusaale ahaan oo kale muuqaalkan ayaa waxaan doonayaa aan muuqaalkan oo kale inaad ku bedesho muuqaal kale anoo meel kale samayn oo wax kale tataaban ayaa waxaan doonayaa muuqaalkan inaad muuqaalka ku bedesho waxaan doonayaa inaan ku dhufanayaa meesha qoran tahay duplicate marka aan ku dhufto muuqaalka aan doono ayaan ku bedelan karaa ayaa kale diyaaradana kale igu soo bedelayaan lay waxaa leeyahay intee doran saa kale waxaan leeyahay okay dhammaantiis igu soo bedel marka hadda waa ujeedaa oo diyaaradii ayaa hadda laygu soo bedelay okay wuxuuna qaadanayaa dhisaynka kii hore kale ayuu qaadanayaa marka ninkii wakaas maruu diyaarada ayaa kusoo kacaysa diyaarada ayaa dul maday bismillaahi raxmaan raxiim marka duplicate wuxuu kaa saacideeyaa inaad muuqaalkii muuqaal kale ku bedesho adigoo wax kala sameynin kan muuqaalka meesha yaala ayaa waxa ku bedelaysaa muuqaal kale daawadaha qiimaha badan waxaan filayaa waad fahantay waxaan ka wado inaad muuqaal muuqaal ku bedesho waxaa loo yaqaano replace haddana waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii haddana waxaan baran doonaa muuqaalka markaa dhameyso saa ugu samaysan lahayd cover ama thumbnail saa usbe thumbnail u samayso waxaad tegeysaa meesha qoran tahay cover markaa ku dhufato coverku labuu noqon karaa inuu noqo text iyo template text waxa weye qoraal inaad qorto oo kale ama template diyaarsan inaad doorato oo kale kuwaan oo kale ayaad mid dooranaysaa haddii aad dhahtaa soo furato oo kale hadda dhaatada ayaan soo furanaynaa saan u aragno bal waxa meesha ku diyaarsan waxay yihiin marka waan usoo laaban doonaa kuwan oo kale haddii hadda halkaas soo firiso oo kale video ama photo haddaad photo ku dhufato waxa weeye kuwa kugu diyaarsanaa mid un soo gasho hadda kasoo kada soo gashado oo kale oo aan saxda saaro kaas hadhow wuxuu inoqonayaa thumbnail oo marka muuqaalka safe gareeyo hadhow sawirka ugu horeeya oo dadku ay arkayaan ama aan u arki doona karu noqon doonaa haddii aan u baahnayna tablet ayaan ku diyaar tablet fara badan ayaa ku diyaarsan midkii aad doonto inkastay dee kuwaan hadda dhudhuub weeye oo ma ahan HD ma ahan marka haddaad kaasoo kale ku dhufato kan inkastay gabar qaawan ay tahay alana uu leeyahay qul lilmuminaati yaquduu min absaarihim haddaad kaasoo kadaa dejiyo kale dhudhuub ayuu noqon doonaa ayaan jeclahay haddana vertical uu diyaarsan yahay marka wuu jeeda hadda meesha soo galay hadaan rabo waa bedeli karaa qoraalka subscribe wata waxaan ka bedeli karaa hadaan rabo wakaas channelka magaciisa aan u bixin karaa marka waxyaaba badan ayaan ku bixin karaa channelka magaciisa weeye waxaan leeyahay kabaro free course okay subscribe now kuwaan waa sidoo kale qoraalada keliya ayaa kuusoo muuqanaya wax kale kuusoo muuqan maaya marka tagsati waa ku qoran kartaa hadda kaasoo kale tagsati buu ahaa haddaan videoga ka hore meel kamid aan rabay inaan doorto kale waxaan sameynayaa bas halkaasoo kale dooranayaa waxaan dooranayaa taxity waxaan ku qoranayaa fadlan subscribe oo kale waxaan ku qorto dee waa qurxin karaa soo maan fartii baan ka bedeli karaa midabkii aan ka bedeli karaa midow baan ka dhigan karaa hadaa u baahan shadow baan u yeeli karaa shadow waxay iga dhigtaa guduud oo kale ka dhig ayaa soo badi marka hadaa u baahan tahay kasoo kale oo ka xoogaa isku soo dhowey marka hadhow saasaa waa arki doontaa aana kabar free course iyo subscribe taas waxaa hadhow waxaa leedahay jagta hadda saasaan la kugu sameeyey haddaba waxaa filayaa waad fahantay oo sidaas ayaa hadda nala kugu sameeyey thumbnail qurux badan haddana waxaan baran doonaa sida qof wejigiisa aada u qarin lahayd ama u saari lahayd shucaaca oo kale mararka qaar waxaa loo baahnaan kardhaa inaad wax qariso ama logo ama sawir ama qof wejigiisa oo kale hadda ninkaa wejigiisa ayaa waxaan doonaa inaan qariyo waxaan sameynayaa ku dhufanayaa mashka qoran tahay music maraan ku dhufto qeybahan ayuu kala qaybsan doonaa ma waxaad doonaysaa botern mise shape hadda kanoo kala doorto oo wejigaasa saaro
aan waxaan doonayaa waxaas uu gacanta ku haysto inaan qariyo kale si boqolkiiba boqol u qariyo kale marka kaas iyo kaas midkaa doonto ayaa dadka shaab ayaa doon kadaa iskaa doonta ayaa doon kadaa okay soo weyne okay marka kana la kaysi marka adana ka fiir wax uu gacanta ku hayo inaan ba arki karo hadaan rabana de wajiga saan saari karaa iyo meesha aan doono hadaan rabo wajiga saan waa saari karaa oo maxay ii diiday wajiga saan saaro wajiga saan waa saari karaa inta bidaarta saan qarin karaa waxaa leeyahay waxaa bidaarta la saan qari marka waxaan lay soco marka dawadaha qiyaha badan qaabkaas ayaa loo waxeeya waxaan filaya waad fahantay haddaba koorsadeena aan ku baranaynay maanta video maker gabagabadii ayaan soo gaarnay waxaan ugu dambeyn doontaa rotate rurugidi wey rotate sagaashan dekredaarta inaan rotate wakaas haddaa u baahan tahay sagaashan oo dhinaca kala oo balaasa kiora minus bu haddaa u baahan tahay filip dhinaca ujeedasi haddaa u baahan tahay mirror oo kaas marka saas ayaa ku deysanaynaa kabacdina waxa ugu dambeeya oo aan baran doono waa inaan safekareyno ama export inaan ku sameyno waxaan sameyn doonaa akhda ku dhufan doonaa maraan ku dhufano resolutionku waxaan ka dhiganaa 1080 pixel frame rateska sodon waxa ku filan qualitygiisu waa high safe baan leenaa marka had sidaas ayaa lagu safekareynayaa haddaan galeriga soo galo muuqaalka waa haday marka waxa u horeeya arkayna fiiri waxa u horeeya arkayno waa thumbnailka markay sameynayna waxaan filayaa waa xusuustaa waxa ugu horeeya arkayna waa kaday kaas waxa ugu horeeya arkayna waa thumbnailka markii aan sameynay fadlan subscribe waayo waxa loo yaqaan cover ayaa loo yaqaan marka dabada qiimaha badan oo koorsadeenii aan ku baranay video maker halahaas ayaan ku soo gurgurin doonaa inta ku gurgurin doona korsan nabi waxaan kaga tagay dhammaantiin oo isku duuban assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.